waxaa halkani oo ah hoteelka Almon ee magaalada Tani Gaariso ku soo gabagaboobay shir labadii maalmood ee la soo dhaafay beesha Cawlyahan ee degtay ismaamulkani Gaarisa ay kaga arinsanaysay qofkii u soo qaadan lahayd musharaxa gobernatoranimada doorashada qabsoomi doonta bisha 8 ee sanadkani mudane Nadiif Jaamac oo ah gobernatori hore ee ismaamulkani Gaarisa iyo Maxamed Chidiya oo ah xildhibaankii hore ee degmada Lagdheera oo beesha Cawlyahan ka soo wada jeeda ayaa kursigani u wada loolamaya kuwaasi oo maalinnimadii shalay u soo dhiibtay codsigooda arjiga beesha Cawlyahan in loo kala saaray isla markaasina mid ka mid ah la soo saaro ayay duqeydani u arriminayaan duqeydani ayaa waxa ay markaasi ka gudoomeen labadaasi musharax arjiga ah ama wilaayada ah in ay u soo kala arrimiyaan waxayna go'aan ku qaateen in ay ka soo fikiraan tan iyo 22ka bishani aan ku guda jirno sidii ay go'aan uga gaari lahaayeen musharaxiintani shirban ka soo baxnaan duqeydayda qaarna ila joogan qaarna meesha hostelka ku jiraan ilaa shala shirban noo socday oo beesha Cawlyahan aniga aan suldaan ka socday go'aan baan gaarnay go'aankii shala aan gaarnay waxay dadkaan heshiisiintii markan heshiisiina ka dambe saakan waan isku iimaanay arrimahanaga siyaasadna waan aakhirnay ilaa taariikhda 22ka bishan dhexdeeda waa intaas balaayo ma jirto beesha Cawlyahan iyo muslimiinta kudi waxaan u dirayaa salaan in Cawlyahan nabad yahay inay balaayo jirin waxay ka arsanayeen siyaasad hamil candidate of MCA hamil MPs we are going to have women rep tutakuwa na ngapi na governor tutakuwa na ngapi labadaas waa Mr. Chidiya iyo Mr. Nadiif horta waxa awlo inaan ayagu isku keenno heshiisiin oo beentii iyo propagandadii waxay la wada aan ka bixin waan ka bixin hadan tan dama anaka inoo taala reerka waxaan u sheegaynaa arrinta inay ilaa 22ka sugan waa sabtan soo socod sabteeda kale insha Allah dana khayr bay ku dhamaan waxaan ka rajaynaynaa nin walba wixii loo soo gooyay duqeydiisa 9 boqorka u soo gaan inay qaataan ayagu aan baydan u tahay si kastaba tee shakhsiga ay u soo qaadan doonto beeshani Cawlyahan calansidaha gobernatoranimada sanadkani 2022 bishii 8 doorashada qabsoomi doonta ayaa wuxuu wajihi doonaa Cali Bano Qorane oo laga soo qaaday geedka beesha Cawdaq Meja deeqow oo sidoo kale asaguna ka biyadiiday go'aankii beesha Cawdaq iyo Cabdiladiif Qaluusha oo asaguna ah musharax ka biyadiiday go'aan oo asaguna dhankaasi degmada Masalaani ka iman doona Haashim Baraar warbaahinta kulmiye Gaarisa.